waan ku dhawaa saaxiibkay nani wallaahi koox riyaha hadii la dhaho kaxdiyo magaceedu waxaa la dhahaa Elman FC. Elman FC waxa ku doortay waa kooxdiida jecelahay Elman. Magac kale oo ka qurux badan hadda u bixin lahaa malahan. Macni kooxdiida waxa waaye aniga ahaan kooxdiida loo macalina u dhiibi lahay macalin maxaa kooxeed. Macalinkii koowaad Cabdiraxmiid waay macalinka horseed. Macalinkii labaad macalin Murad oo kooxda Elman ahay jiray. Labaas macalin waxa waaye aniga kubaddiida jecel i dhiirigeliya mar walba inaan horumar gaaro jecel mar walba kubaddiida cagta horumariyo. Saasa ku doortay wallahi garoonka kooxda ku ciyaarayso waa garoonka Old Trafford. Aniga reer Manchester ahay Old Trafford-na waxa waaye waa hamigeyga inaan mar ku ciyaara. Saasaa ku dhihi golaha kooxdeeda waa Mustafa Maxamed Yuusuf Mustafa Nakuja. Mustafa Nakuja hadda waxaan is leeyahay boortiriga ugu qatarsan ee Soomaaliya dhanka horumar ahaan hadii la dhaho. Golahayaha keliya hadda aan horumarsan oo kooxaha oo adduunka oo dunida ku dhiila waay. Saasaa ku doortay. Labada daafac waxaan ka dhigtaa aniga Bili Cilmi Weheliye daafaca kooxda kubadda cagta ee Elman iyo daafaca kooxda horseed Cumar Shariif. Wallaahi Bili waa ciyaaryahan da'yar ah, wax walba waa laga dhaadhicin karaa, wax walba dhulka wuu yaqaanaa. Sidaas ahaana ugu doortay Cumar Shariifna waa aragteen waa ciyaaryahan professional leh kubaddiisana sareyso daafac. Saasaa ugu dhigtay labada lefty back waxaan ka dhigtay ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Elman Wilij Abdul Wilij. Right back-na waxaan ka dhigtay ciyaaryahan kooxda Elman asagana Nuur Tuto. Waa laba ciyaaryahan oo karoosyadooda aad iyo aad u fiican yihiin, dhaqankoodana aad u fiican yihiin. Qadka dhex waxaan ka dhigan lahaa lambarka lixaad waxaan ka dhigan lahaa Daawud Cabdulla Tuwal kooxda degdegga. Waa ciyaaryahan kubad joojiya hadda raadna dhigi karo Soomaali memberka Soomaali u yahay. Lambar sideedna waxaan ka dhigan lahaa ciyaaryahan Mahad Bar Cali oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman. Mahad Bar Cali waxa asagana waa ciyaaryahan qadka dhex yaqaano kubaddiisana sareyso. Lambarka tobanaad qadka dhexna asagana waxaa ku lamaanaysiin lahaa ciyaaryahan Cabdikariim Cabdalla Quway oo ka tirsan kooxda horseed. Asagana waxaan isdhihi lahaa ciyaaryahan professional waaye, kubaddiisana waa aragteen. Hadda waxaan isleeyahay qadka dhexnika ugu wanaagsan Soomaaliya inuu yahay. Saasa ku doortay labada winger waxaan ka dhigan lahaa Faisal Xasan Xaashi oo ka tirsan naadiga MCC. Asagana waa ciyaaryahan dhaqaaqiisa fiican yahay, dribblingkiisa fiican yahay. Saas awgeed asagana waxaa winger ugu dhigtay ciyaaryahan. Garabka kale waxaan ka dhigan lahaa ciyaaryahan Farxaan Duqu. Asagana waxaa waaye xawaariisa aad iyo aad u wanaagsan yihiin iyo xirfadiisa dribblingkiisa. Sanadkan waa aragteen wacdaro dhigay horeeg Soomaaliya. Strikerna waxaan ka dhigan lahaa strikerka ugu fiican Soomaaliya Anwar Sadec Cali Shakunda. Asagana waxaa waaye wax walbo aragteen asagana qaab ciyaareedkiisa, dhaqaaqiisa, madaxiisa. Marka saasaan ka dhigan lahaa. Afar binji waxaan ka dhigan lahaa goolhaye Cabdiraxmaan Juma. Difaac waxa u fadhin lahaa asagana Cali Sujuu. Qadka dhex waxa u fadhin lahaa ciyaaryahan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Kooshin oo ka tirsan kooxda Raidna hadda waxa ka tirsan dekedda wuxuu ciyaari jiray kooxda Jeyn. Weerarkan waxa u fadhin lahaa ciyaaryahan Cabdiciis Maxamed Atoosh.